aynu ku soconno deegaanka laandheer ee waqooyiga gobolka galgaduud islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka xeraaleh iyo sidoo kale magaalada caabudwaaq ee gobolkani galgaduud waxaa maantay ilaaya xalay ka socda e, hubka aad ku culus ay isku tuurayaan labada maleeshiyabeeleed oe kasoo kala jeeda magaalooyinkaas aan horayn kugu sheegay waa mareexaan iyo sidoo kale dire labadani maleeshiya beeleed sida aad la socotaan landheer horay ayay ugu dagaalameen oo dagaal hal maalin uun keliya dhacay waxaa ku naf waayay ku dhowaad boqol ruux halka dhaawacuna intaasi uu ka sii badnaay laakiinse muddooyinkii dambe heshiisiintooda iyo waanwaanteeda ayay ku hoolanayd dowlad goboleedka galmudug arinta xusida mudan ee dib colaadani usoo horisay ayaa ah in maleeshiyaadka mareexaan u dhashay ay deegaanka landheer keeneen ceel ay doonayeen ama gaarhi riig ah oo ay doonayeen inay ku qufaan ceel shalay galab arintaasi waxaa ka war helay maleeshiyaadka dir qoriga lagu magacaabo ama gaarhi lagu magacaabo doombiro oo deegaanka caan uga ah islamarkaana tan iyo labo kun iyo saddexdii ay dirtu ku dagaalamaysay ayaa la geeyey deegaankaasi waxaana shalay galab uu ku riday labo salbo oo gaarigii ama gaarigii riigga ahaa ee yaalay halka loo yaqaano londeer kadibna dib ayuu isaga soo noqday maantay <mí> ayaa la sheegay ama saakay ayuu dib ugu noqday deegaankii sidaa si lamid ah ayuuna rasaas ku riday waxaa labadaasi dhinacba kadib ay isku huwiyeen rasaas awooddeedu ama xoog leh taas oo markii dambe sababtay in dhinacyadu dhaawacyo ay kala qaataan gaaligii riigga ahayna goobta uu ka baxsado ama uu si iskiisa goobta isaga baxo dadka qaar oo aan la xidhiiray وحي إشي جيان إن جاريجي أي جبتي سلامر كان جابته أو كسعده قيق هو ذا عسق بصدي لكن س دد كسران مجال ده عبدوا قبل جبل كجل يا دن كود وحي إشي جن إن شجر سد عسق دن عكلا أي بنت هاي سلامر كان جاريجا سو نبات قبل سيس كيس أنا جابته أو كسعده